السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا تلفزيون كا سي ان اي داود يال برامج كان وخبرشدا ايمانتا waxaa idin ka imaanaya magaalada Mombasa waxaana ku soo qaadan doonaa xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday iskuulka Burayaan ee ku yaala magaalada Mombasa. The microphone to the master of ceremony. Thank you very much Mr. Headmaster. My graduation munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo wagaasimay ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Burayaan ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya, iyadoona lagu marti qaaday mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya, iyadoona ka mid ah mas'uuliyiinta lagu marti qaaday munaasabadani agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ee gobolka xeebta u qaabilsan mudane Xasan Ducaale iyo waliba sidoo kale madaxa waxbarashada ee iskuulka deegaanka uu ku yaalo Madam Mary, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa culimada diin oo ka mid ahay Sheikh Yusuf Cabdi oo ka mid ah culimada magaalada Mombasa sida weyn looga yaqaano, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen sidoo kale ardada qalinjibinaysa qaar ka mid ah waalidiintooda. Munaasabadda ayaa waxay ku bilaabatay allabar iyo duco, iyadoona kadibna loo gudagalay heesta caalamka qaranka ee dalkani Kenya. Insha Allah tutaweka dua kumuomba Allah atujalie katika kikao hiki kiwe na kheri na baraka insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana yataqabbal minna innaka anta samil alim wa tuba alayna innaka anta tawabur rahim. Allahumma aafina wa biltuf bina wa akhfidina wal muslimin. اللهم اقفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجر بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. اللهم إنا أعوذ بك من جهد البلاء والدرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا ربي سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنا نستحفظك ونستعديك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفيك وأمامك وذك كل الشيطان المريض وجبار العنيد وذي عين ذي حسد ذي إقد إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وقنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع دعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي يسر ولا تعسر. آمين. Oh God, help us begin this day well. Protect us from all evil and harm. Inspire us to study hard and to do our best at school, to be honest and truthful in all things. Bless our president, our leaders, our parents, our teachers, and our friends. We ask thee, O Lord, to establish peace in Kenya and all over the world.
give light and guidance to all those who are placed in authority over us. Kadib intaasi ayaa ardayda iskuulka hoose dhexe abuurayaan waxa ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah dhaqanka dalkani Kenya iyo weliba sidoo kale midka Soomaalida, iyadoona halkaasi ay ku soo bandhigeen riwaayado ay ku muujinayaan ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu. Ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe abuurayaan ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay sidoo kale halkaasi ay ku muujiyeen waxyaabaha iskuulka ay ka barteen, iyadoona weydiin iyo jawaabin halkaasi ardayda qaarkood isku dhaafsanayeen. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. فلم يؤذن له فليرجع عكفك هودي وجوين مرتات هاتي اتكيوه فاسي عرودي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعمد الدين سلني قوز يديني. In front of you are great tools ready to present a poem entitled Technology. Technology, technology. Yes, technology is good. But technology, why have you done this to me? Daddy, can I please talk to you? No! Can't you see I'm busy with my laptop doing my office work? I have to finish this before midnight. Mommy, what? Can I please talk to you? No! Can't you see I'm busy with my laptop? With my I'm chatting. Can't you see I'm busy chatting? I have been awarded free internet. I have to use this before it expires. Technology, technology, I am lonely. There is no one left to listen to me. Daddy says, go watch cartoon on your tablet. Go and tell your teacher any problem that you have. Technology, technology, bring my daddy back. Bring my mommy back. I miss the fun moment we used to spend together. But technology grabbed it. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafurudu yudu. Furudu ludu asita. Farad.
ardada ayaa halkaasi waxay sidoo kale ay ku soo bandhigeen nashiido afka kiswaahiliga iyadoona ay ahayd nashiidkaasi mid soo jiidatay dhammaan waalidiinta iyo weli sidoo kale martida lagu martiqaaday munaasabadda waxaana nashiidkaasi ahaa mid la magac baxday pepo ya duniyani mama oo macnaheedu yahay jannada adduunku waa hooyada قال الله تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما Pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza kila jema na khera na dunia Pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza kila jema na khera na dunia na muombe ya salama aila njema afia na Fokatima Pepa kudi ondoke Na mwombe ya salama Aela njema afia Naifika Fokatima Pepa kudi ondoke Pepo ya dunia Pepo ya dunia Pepo ya dunia Pepo ya dunia Ni mama Wewe ni kumba olangu Ningia potabuni, wewe niye nuru yangu Nipotea pogizani, wewe ni kumbao langu Nipotea pogizani, wewe niye nuru yangu Nipotea pogizani, mwombea kwa mungu Asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu Wako ulimwengu Namwombea kwa Mungu asubuhi na jioni ubarikiwe mamangu wako ulimwengu pepo ya dunia pepo ya dunia pepo ya dunia pepo ya dunia ni mama iyadoo nashiidkaasi uu sameeyay sheekha reer Mombasa ahna sidoo kale munshidka Sheikh Yusuf Abdo waxaana uu muujiyay inuu aad ugu faraxsan yahay in nashiidku uu sameeyay dhowr sano ka hor in haatan arday lagu abaabinayo samarkaana lagu barayo ahmiyadda ay hooyadu leedahay sote tunajua watoto wanatakiwa wawaheshimu wazazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana naam pepo ya dunia ni mama kama walivyotueleza wanafunzi wetu hapa Lakini kitu kimoja muhimu tuelewe ili watoto wetu waweze kujua thamani ya mama ni sharti mama kwanza amlee yule mtoto kwenye mazingira ya kumjua mama ni nani. Tumeelewana paka hapo? Mtoto hawezi kumheshimu mama ikiwa mama hakuweza kumheshimu mtoto wake. Hapa kuna wajibu, kuna na haki. Mtoto ana haki na mama vile vile ana haki. Na mtoto anawajibika na mama anawajibika. Kama mama ataka haki zake azipate kwa mtoto wake, lazima mama asimamie majukumu yake, awajibike kumlea yule mtoto ndipo mama apate haki zake. Na yule mtoto naye ana haki zake lazima apate kutoka kwa mama. Ili yule mtoto apate haki zake, mama lazima asimame naye awajibike ndio mtoto apate haki yake. Waxa sidoo kale halkaas ka hadashay madaxa wasaaradda waxbarashada ee deegaanka iskuulkaasi ku yaala Inyali Madam Mary iyadana bogaadisay iskuulka There are some schools they are just schools in name they don't even know what they are teaching but nataka nimpongeze sababu gani nimekuja hapa nikaona kazi nzuri ya afanya watoto when we come to a school we check Are the children happy? Are the teachers trained? The answer to that, they are. Walimu wake wote, they are trained. Na wako trained kwa new curriculum. Yenye tunaita CBC. Yadwa mamulaha gudi iskulka Abdirisaq Yusuf Abdinur. O isina kahalai iskulka ni...
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa mara ya pili. Today is a very great day. Leo ni siku kubwa sana katika historia ya Abu Rayyan Academy. Sote tumekutana hapa kwa sababu ya kusherekea hii siku muhimu sana ambaye ni graduation day ya watoto wetu. Hii ni graduation ya pili. This is the second graduation. Kadibna intaasi waxaa lagu galay bixinta shahaadooyinka ku dhawaad 20 arday oo ay ka qalin jabisay fasalka BP1 ee carruurta, iyadoo halkaas lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkooda. Waxana ka muuqanaysay dhamaan carruurtaasi waalidintood farxadda u sareysa. We have come to a very important program. Na hiyo ni issuing of certificates. We have certificates for our graduates, and we will call out the name of the student or the graduates. Then we expect the parent, whether the father or the mother or the both, to come forward to receive the certificate. Tukianza na mwanafunzi wa kwanza, Fahim Yasin. Fahim Yasin, madam, you can stand there. I wish you all the best. Be a good boy. Okay, God bless you. Aisha Abdi Sheikh. Aisha, congratulations. Okay, God bless you. Yasir Omar. Mujahid Ahmed Siad. Mujahid, congratulations. Be a good boy. God bless you. Mus'ab Amin. Congratulations. God bless you. Johnson Mwendwa, baba na mama. Karibuni. Johnson. Asiako. Congratulations, Johnson. God bless you. We'll bring back Mama Mujahid. Zuhair. Zuhair. God bless you. Congratulations. Abdul Ghaffar Muhammad. Abdul Ghaffar. Maryam Muhammad. Mama Maryam. Muad Abdul Wahab. Muad, Mama Muad. Muad, look up. Not certificate. Not the certificate. You will check it later. Yes. Muad, look. Ridwana. Put up. Where can you college you? Here, Shida. Eh? Because Salmana, where could you? Yes, how could you say so? Ubane, Samson, Saudi, Salah. We have Sabirin. Our cameraman is here. Yeah, Sabirin. Yeah. Yes, daughter. Thank you very much. Pepo ya duniani mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema, ya akhera na dunia. Pepo ya duniani mama, aloniza kanilea, kanifunza kila jema, ya akhera na dunia. Na mumbe ya salama, awe na njema afia, na ifika po khatima, vema kudi ondokea. Na mumbe ya salama, awe na jema afia, na ifika po khatima, vema kudi ondokea. Pepo ya dunia, pepo
Tabuni, wewe ndiye nuru yangu, nipotea mpo gizani. Wewe ni pumbao langu, niingia mpo tabuni. Wewe ndiye nuru yangu, nipotea mpo gizani. Nakuombea kwa Mungu, asubuhi na jioni. Ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwengu. Na kuombea kwa Mungu, asubuhi na jioni. Ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwengu. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Kuliko ni kila mtu, uniitapo habibi, wengine kwangu si kitu. Ndiwe penzi, ndiwe hubi. Damadayaal, hadaba saa ujeedaan waxaana la jooga mudane Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo ah maamulaha iskuulka Abuurayaan ee magaalada Mombasa. Waxaan wax ka weydiin doonaa sidoo kale iskuulkan taariikhdiisa iyo xafladda ay maanta halkan ay ka sameeyeen. Mudane ku soo dhawaa telefishinka si aan mar kowaad. Jazakallahu khair, aad u mahadsan tahay. Maanta halkan waxa ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo arday badan ku qalin jabinayeen. Bal inooga waran xaaladda iskuulka iyo weliba sidoo kale ardayda qalin jabisay maanta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Iskuulkan waxa la yiraahdaa Abuurayaan Academy. Wuxuu bilowday sanadka 2017 wuxuu ku yaalla Nyali magaalada Mombasa. Waa iskuul integrated ah dhinaca diinta iyo dhinaca mawaadda caadiga ah ayaan carruurta meesha ku barnaa. Maanta halkan waxaan isku yimid inaan xaflad aan u sameynay carruurta yar oo ka qalin jabiyeen qaybta nasriga ah oo galayaan qaybta sanadka koowaad bilaabayaan. Alxamdulilah, waa xaflad weyn, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa kasoo qayb galay mudane Ducaale oo ah ninka ugu weyn mise ninka ugu sarreeya dhinaca qaybta tacliinta oo dhinaca xeebta oo dhan oo cost, iyo gabadha dhinaca Nyali dhinaca educationka mise tacliinta madaxda uga deegaanka iskuulkan ku yaalo. Guud ahaan aad iyo aad iyo aadan ugu faraxsanahay maanta. Waa gartay bal ardayda qalin jibisay tiradooda imisa ayay dhammayd? Ardayda qalin jibisay ma badneen, saa uma badneen, waa ilaa 20 ahayn. Alxamdulilah, xaflad qiimo leh oo waalidka ay ku farxeen oo ayaga naftooda ay ku farxeen oo macalimiinta ay ku farxeen ayaan samaynay. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ii soo dhaweynaynaa idinkana. Waa gartay si guud baa waxaad waxbarashada guud ee iskuulkan lagu barto, bal maxaa ka mid ah waxbarashada iskuulkan aad ku haysaan? Waxbarashada iskuulkan waxay ka qaybsan tahay usoo horey usoo sheegay integrated waxa la yiraahdaa, waa laba qayb si faahfaahsan oo madaxsan. Marka integratedka sharcigiisa iyo qaynuunkiisa waxa weeyaan labada dhinacba, dhinaca diinta iyo dhinaca adduunkaba. Ardayda meeshan ku hayna waa arday qowmiyaad kala duwan ah, carab baa ku jirta, soomaali baa ku jirta, suwaaxili ayaa ku jira, iyo qowmiyaadka dhan oo kenya uu ka tirsan yahay, macalimiinta iyo shaqaalaha dhan. Marka tacliinta si aad u ogtahayba waxyaala badanaa iska bedelay dhinaca tacliinta, khaasatan waddanka kenya waxaa la isticmaali jiray 844 systemka. Hadda maxaa activity based curriculum oo cusub aa timid ilaa iyo klaaska saddexaad hadda jooga. Activity basedkaas markaan eegno ama waxbarashada ka baxsan sabuuradda iyo qalinka lagu qaato, bal haddaan si kale u dhahno maxaa ka mid ah wala soo kordhiyay sanadkan? Waxyaala badan oo sanadkan aan soo kordhinay oo ka mid ah dhinaca tacliinta oo ardayda ay wax ku bartaan, sideedaba carruurta yaryar siyaalo wax loo baraa jira, dadka weyn ay ku fiican tahay dhinaca qaybta muxaadarada oo kale, laakiin muxaadara ahaan kaliya ma aha. Waxyaala activity macnaha markii syllabuska cusub activity waxa weeyaan carruurta inay ka qayb qaataan waxbarashada, ma aha macalinka bas inuu dareewalka ah noqdo, firconaadaan dhaqaaqaan. Marka ka sokow dhinaca qalinka iyo buugga saa u sheegtay, waxaan leenahay activities kale waxaa ka mid ah debate wax la yiraahdo oo waxaa la yiraahdaa xiwaar
حوار دود وداك أرضيدا أيقوا لقوا ديارين هيا هنا أقبلان رأي جود رأي كسر هرجيدا يكسر كوبين حتى نقضان هجامية كبري صح وبري هذا برلمانيين تيوحان سوينا سن وحن لنا هاي قيب تسوي من كأه بس دبالة شذا دبالة وفكمي دي هاي عافمات كأ سوينا سن قفت مركو دبالنا استعماله حبنيه سجير كودن عقله استعماله قعمه استعماله لغه استعماله وانا اكسسس وانا اكسن سوينا سن أسبوعي لبق جور أي تكان وقيلش مالين تتلاذة قبلها أنا مالين تجمعها اسمه الدرة وهاي سكول إسلامي مركا إيو سكاوتين وحلي يرهضو أه معناها أرضي الله ديار إنا ينقدان ضد محل مرة الجور ديار وأه عقبات يكسر هرجيدان وحام شيء وح شكل وحالي رهضة أرين كلا جرت الله فاست إيت فاست إيت وحالي رهضة قرمة تدق دقة دم قرمة تدق دقة إن أي أرضي ده نفط هذا أي هلان كل عام واحد كوي ما أي نفط هذا دو دي كل عام والدين تا كل عكرا واحد أنتوا تختار كقف كجارين سوى نفس على رأي الله جاجي ولا سمي ما كارن تسمع جرا وقرت آدي هذا ما كنت هاي جزاك الله خير هذا ما كنت ده هذا الكاسيو هو ها من بلها جودة سكول كأبو ريان وبرامج كنا نروح برشطة النجور هم عبر ساق عبد النور وأنو حفلتنا سيدا أركيسين با أنا كقيب قلني سيدا كلو حنا لجيوجا مثل كلو كم بده إنسنا والدين تا إسكول كان أبو ريان مجاله تنباصة إن وحكا إن عرض عرض واحد قطه بل جود وحبر شدة بل نجورن كنت أدبا أو فرحسنا هاي إسكول كان أبو ريان ما أنت عن قيب كهاي والدين تمشي صح عرفته قيبنا عن كهاي عرض هذا أو لبزون سينا شهادة أو قيبها نو قلن جبسيه waxbarashada iskuulkana si heer sare weeyaan haddii aan qiimeeyo arday badan baa ii dhigata ana ilaa 5 arday baa ii dhigata ma sha Allah aad bay u fiican yihiin waxbarashada waa integrated qaybta maadiga iyo qaybta diiniga wadarkaysad waa cadaraha ii dhigayaan kulli adaa duubay waxbarashadooda aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan ka nahay maqsuudiin qaabka ardayda loo tarbiyeeyo maadiga loo baro diiniga loo baro loo xifdiyo معلمين تدلك أي بحين هيان هذا يا نوقف فرح صنها. استقبل كان السنة سكا في عن أيام رجين هنا. وقرتي. بل واحد كور أنت إن هبك وحبر شذا اندماجي جا أما إنتجريتر كأيش كده حجرتها. بل واحد حليلة نقطة كواعد أصوب بدنها. فإذا أنت لقى أي مجتمع مسلم كا كان يكون قن أي كفا يدين أرنتنا كله. فإذا بدن بيقول هذا هاي واي أردد واجه رقابنا وحيكون بيري جرت مدارس الدين ده ويكم قنان جرت غير تمادي ده هذا هاي وحبر شد وطن قدم بيجرين قابنا وحاون لقول ده ذال جري غير تمادي ده أيقو عن دين تربية ده أو حبك أقوم وقرتين نركو حكم بدن أو كفا إذا بدن إلا إسكو دري وحبر شدي وأرد يجي هل مر وبرن هاي اللغة دي سرحيلي كمحلي جهد لغة الإنجليزية صح وبرنا عربي وصح وبرنا مواد مواد دينية أو سيرة حديثك تفسيرك أناشيدك سيرة النبي تربية دي لبرايا لما رك أرضي يقف وبرنا يا إن أكون حاضرين كره أف عربي أف سرحيلي أو أف إنجليش أو لغة دي سيسق وقاره بدي أيا لبرايا مر إذا بدن أي لغة مر سيه رئيسي أن ورئيس أنت على يلنا إني ماملها جود إسكول كا عبر ساق عبد عبد النور وحنا شيء غي إلنا سوسي هذه أن مناهج كبح سنتي وحبر شذا أرضا أن لوك بعيني مسكح هذا سدا دباشا أن سدا أن سدا كله أن غرب الكذب دجا يو عيارها عادية بل أرنتاسي والد أهان بل كورن والله والدهان هذا وان لا صعنا أرضنا سامين بيقول هذا هي أو أرضنا ويكون فرح سينهم معلن إن العيار سياسة الخميس توكله معلن إن قبلها كلا تسوي من كلوك حيو معلن ويلش كلوك حيو أرضنا هذا عافمات مركي كهلاين يو نظافة ود وأدركي سيكون لي واد مبتاع هجين هيا دقن كا أو بالشدة مركي أرضيك إيو أرضيك كالأود حيا أرضيك والدك أود حيا والدك إيو أرضيك أود حيا سيوقع هاد لاين إيو هاد إسبدل أيام كده ريم هنا عرورته تقولي مركي ما لهم تسكون كلا كسوة برا دقن كي نحن قاعد نقدمه هنا عن كعجسنا أيا أيا اللي جه له يسقون كلام والبابا مركي أيا أدا يعني أوفر حسن مقصود أدي هذا ما سنتهاي أدي هذا ما سنتهاي أوفر حسن هاي وربهن تينا عاد قد بين إنسان عاد كغير هذا إنسان إن واحد جا كاسي واحد وها إن دعوة ديال متكم ده هو الدين تا عرضه ذو أي واحد كبرته سكول كا أبو ريان أي مجلة تاني من باصة وأنا كل كلناي إن جوبت أي حفلة ذو أي كده عضي إن سدوا كلا واحد سكول دي دونا إن أنا قار كم ده إن والدين تا كلا يجو
ka qalinjabiyay ardaydu aanu aan wareysi la yeelan doono ee kuwa hagaag daawadayaal waxaan weli ku jirnaa barnaamijkeena waxbarashada oo idinka imaanaya telefishinka CNA waxaanu barnaamijkeena maanta sida arkiseen baan ku soo qaadanaynaa in iskuul ku yeelan magaalada Mombasa lagu magacaabo Abu Rayan oo xaflad qalinjibin ah oo arday ku dhawaa 20 arday oo ka qalinjibisay qaybta hoose ee xanaanada caruurta isla markaana haatan u gudbay qaybta galaaska koowaad aanu ku wareysan doono isla markaana waalidintii iyo weliba sidoo kale maamulka iskuulka ayaa sidaad maqasheen baad ku arkayseen hadda waxaan la joogto mid ka mid ah waalidiinta caruurta ay waalidku yihiin halkan wax ka dhigta waxa qiyaasaya waa ayeeyo Soomaaliyeed oo iyadana caruur halkan ay wax uga dhigtaan ama ku soo dhawow telefishinkaasi yana Maasha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنكم آد أقوم فرحسن سكون كنا مانتا لسكون جميل ما شاء الله والد كلن ما هتسنيهن يا معلمين تا يا دتك كسر قب جري أو مرتدة وسكون آد وعن آد وانا أحسن أو لبدا قيبود ب يعني ننعي دين تا يا ننعي سكون كحبر الشدة ما شاء الله آد أقوم في عنيهن آد يا آد أم هتسنيهن وانا كم فرحسن نهاي واقرتي وانا سكول وعن وانا سكول waxa ay gaaran tahay mama in imisa cunug ayaa iskuulkan idin dhigtay idin akhristaa iskuulka waxa noo dhigtay ciyaal la qaar way dhoofeen adee ilaa saddex cunug baan aniga waalid u ahay ayeeyo u ahay oo iskuulkan dhigtay ma sha Allah aad baan wax barashadeysa u jeclaaday baa waxyaabaha ay ka barteen ha aad iyo aad aad iyo aad bay wax u barteen din cadeenta iyo dhinaca kaleba aad iyo aad bay wax uga bartaan waana ku mahadsan yihiin waana xoojinayna insha allah iskuulkan inay ciyaal badan dadka ay keensadaan ay ka faa'iidaystaan waasantahay madam aad u mahadsantahay weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena waxbarashada oo aan wareysi kala gudisana la yeelanaynay waalidiintii ardayda ay maanta ay ka qalinjibiyeen iskuulka Abu Rayan arday aad u yar ayaa halkan ka qalinjibisay wacdarna way soo dhigeen mid ka mid ah waalidiinta ayaa hadda nala joogta walaal magacaada assalaamu calaykum magacaygu waa calaykum salaam waxaan ahay Cabdullaahi maasha Allah iskuulkana aad buu wanaagsan yahay aad baan ugu faraxsanahay caruurta waxyaabo badan aan xaal dhigi jiray aysan hore ugu aqoonin bay barteen alxamdulillaah waan u mahadcelinaynaa dadkana waxa u sheegayaan inay iskuulkan u imaadaan oo ilmaha lagu dilo ma aha oo macnaha lagu qaraaco iskuulada qaarkood dad baa waxaa jira ilmaha macalimiin aad u qaraacan laakiin waxba laguma qaraaco aad baana maxaa la dhihi jiray loo farxadgeliyaa caruurta waa gartay maanta si wanaagsan waxaa loo sameeyaa adiga waxyaabo badan oo farxada marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inta badan inay iskuulkan ay soo taray gareeyaan dhammaantood insha allah sidaan arkay warqadan shahaadada waxa weeyaan Yaasir Cumar wiilkaadii maasha allah bal dareenkaada waa gartay walaashaa dhashay waalid oo maanta adaa mas-uul ka ahaa bal dareenkaada sidee weeyaan walaahi dareenkayga aad baan maxaa la jiraa ugu faraxsanahay alxamdulillaah iskuulkana waxaan u qirsanahay boqolkiiba boqol inuu yahay iskuul aad u wanaagsan oo ilmahana tarbiyad wanaagsan lagu baro oo ay tahay ilmaha inay aad u farxad geliyaan dufcadani waa dufcadii labaad oo ka qalinjibisay iskuulka Abu Rayan ee magaalada Mombasa iyadoona ay arday ka badan 15 arday ay maanta halkan ku qalinjibiyeen maxamed cabdi bootaan CNA TV magaalada Mombasa.